gudoomiyaha golaha nabadda iyo xasiloonida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ayaa laga baafinayaa magaalada Hargeysa. Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu wadanka ka baxay oo ku soo nasanayo dalka dibadiisa? Muddo kordhintii ay u sameeyeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhowaan uun golaha goortiiduma waxaa jirtay lacag uu ku qaatay gudoomiyuhu oo dhan $500,000. Warbixinteennana ayaynu ku soo koobi doonaa qodobadaasi. 1 October 2022 oo ah sanadkan aynu ku guda jirno ayaa golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay u sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddo kordhin 2 sannadood ah, halka ay iyaguna kororsadeen muddo xilootkooda oo dhammaaday 5 sannadood. Intaasi kadib, xisbiyada mucaaradka ah iyo dadka siyaasadooda taageera ayaa warar baraha bulshada ku faafinayay, kuwaasi oo sheegaya in gudoomiye Saleeban Maxamuud Aadan uu dalka dibaddiisa ku soo nasanayo kadib markii uu qaatay lacag dhan $500,000 oo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku abaalmarisay markii uu u sameeyey muddo kordhin dhan 2 sannadood. Warkani oo si weyn baraha bulshada ugu faafay muddada 18 ah ee laga joogo muddo kordhinta ay sameeyeen golaha nabadda iyo xasiloonida jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa gudoomiye ku-xigeenka golaha nabadda iyo xasiloonida jamhuuriyadda Soomaaliland oo fadhigii ay maanta yeesheen shir gudoominayay waxa uu sheegay inuu yahay warkaasi waxba kama jiraan. Xisbiyada mucaaradka iyo dadka siyaasadooda taageera ayuu gudoomiye Saleeban Maxamuud Aadan ku noqday laf dhuun gashay kadib markii uu sameeyey muddo kordhin dhan 2 sannadood xukuumadda madaxweyne Biixi uu hoggaanka ka yahay. Dadka yaqaana gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Mr. Saleeban Maxamuud Aadan ayaa waxa ay sheegeen inaanu ahayn nin adduunyada taageera. Golaha nabadda iyo xasiloonida Soomaaliland ayaa soo gebagabeeyey khilaafka doorashooyinka iyo kala aragti duwanaanta, waxaana ay u sameeyeen 2 sannadood oo muddo kordhin ah xukuumadda madaxweyne Biixi, halka ay laaleen xeerkii soo jeedinta ahaa iyo xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka midi ay sameeyeen oo muranka doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland in doora ka soo jirina halkaa ku soo gebagabeynaya. Inkastoo ay xisbiyada mucaaradka ah ee hadda jira deegaanada Soomaaliland ka wadaan wada tashiyo iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed, kaasi oo aan la ogaan ilaa iyo hadda meesha uu ku wajahan yahay. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.